taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka banaadir. wareegta ka soo baxday xafiiska taliye xijaar ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyaha saadiq john oo ahaa taliyahii booliiska gobolka banaadir isagoona mid cusub magacaabay. taliyaha cabdi xasan maxamed xijaar ayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir u magacaabay gaashaan la dhexe farxaan maxamed aadan farxaan qaroole oo loo dallacsiiyey darajada gaashaan la sare. taliyaha saadiq john ayaa saacad ka hor warbaahinta ka shaaciyey inuu baajiyo kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ay ku yeelan lahaayeen xarunta fila hargeysa ee muqdisho. waxa uu sheegay taliyihii hore ee gobolka banaadir saadiq john in marnaba aan la aqbali doonin muddo kororsi xildhibaanada golaha shacabka ee uu sameeyaan hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdulaahi.